dowladda Kenya ayaa eed culus u jeedisay xildhibaana Soomaaliya oo ku jira baarlamaanka dalka Kenya. Xildhibaanadan ayaa lagu eedeeyey in ay yihiin laba jinsiyood leh ama saddex jinsiyood leh, iyaga oo la sheegay in ay xidhiidh la leeyihiin dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo asal ahaan ay kasoo jeedaan. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa beeniyey inuu haysto dhalashada dalka Soomaaliya kadib markii arrinta lagu eedeeyey isaga iyo xildhibaano kale oo intooda badani ay Soomaali yihiin. Ducaale wuxuu sheegay in ay shirqool u dhigayaan dad uu ku tilmaamay kuwa iska dhigahaya in ay shaqahayaan dadka kalena ku mashquulsan. Hadalkan Ducaale wuxuu iman hayaa kadib markii guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa ee Kenya ee loo yaqaano AECC uu bilaabay baaritaan la xiriira madaxda dowladda ee haysta dhalashada dalalka kale, taasi oo khilaafsan xeerka hogaaminta iyo daacadnimada Kenya sida ay sheegeen. Madaxda fulinta ee guddigani waxa ay sheegeen in guddigu tallaabo sida xilka qaadis lagu sameeyo dadkaasi haddii dembiga si rasmi ah loogu helo. Waxaa suuragal ah in ugu yaraan 10 xildhibaan ay lumiyaan kuraasta arrimo la xiriira haysashada laba dhalasho kadib markii qof ololeeye ah uu guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa ku qanciyey in ay baaraan sida ay daacad ugu yihiin dalalka kale. Waxaa sidaasi qoray wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya. Wararka ayaa waxay sheegayaan in Aadan Barre Ducaale iyo niman kale oo Soomaaliya oo ka tirsan madaxda Kenya looga shaki qabo in ay dowladda Soomaaliya hoosta kaga xidhan yihiin, isla markaasina arrimaha muranka ee labada dal u dhexeeya ay jecel yihiin in ay guuleysato Soomaaliya. Guddiga wuxuu xalay sheegay in uu hubinayo xil dhibaanadaasi qaar ka mid ah haddii ay baasaboorro kala haystaan, taasi oo kasoo horjeeda sharciga Kenya sida ay sheegeen. Ducaale wuxuu sheegay in weligii uusan qaadan dhalashada dal kale oo aan ahayn Kenya, weligiina uusan doonaynin arrintaasi. Wuxuu bartiisa Twitter-ka ku qoray, waa arrin dadku ay wada og yihiin in aan ku faanayo dhalashadayda Kenyaanka, mana haysto dhalasho labaad, weligeyna ma qaadan sharci dal kale, mana qaadan doono, waxaan dhiigga ka ahayn, waxaan ka ahay Kenyaan, weligeyna waan ka ahaanayaa, ayuu yiri Aadan Barre Ducaale. Arrintan waxay ka dhalatay kadib markii bishii Juun ee sanadkan uu guddiga difaaca iyo arrimaha dibadda u qaabilsan baarlamaanka Kenya uu diiday in haweeney lagu magacaabo Monica Wize ay noqotay safiirka u fadhiya dalka South Africa. Waxay sheegeen in ay haysato laba baasaboor oo kala ah Mareykanka iyo Kenya. Waxay soo jeediyeen in mid ay ka tanaasusho haddii ay doonayso in ay shaqada safiirnimo ay qabato oo Kenya ay wakiil uga noqoto magaalada Suulya ee dalka Kuuriyada Koonfureed. Haweeneydan waxaa laga dalbaday laba arrimood oo kala ah in shaqadan dhaqaalaha leh ee safiirnimada ay iska ilowdo ama in ay celiso baasaboorka Mareykanka. Dastuurka Kenya ayaan ogolaynaa in qof laba dhalasho haysta uusan marnaba qaban karin xil dowladeed iyada oo arrintaasi loo sababeynayo sida uu qofka daacad ugu noqon karo labada wadan. Ducaale wuxuu sheegay in kuwa shirqoolaya ay arrintaasi ku dhalisay kadib markii uu diiday in uu fududeeyo in Munzali loo ansixiyo xilka safiirnimo ee dalkaasi South Korea. Munzali ayaa tallaabadii baarlamaanka ku tilmaantay mid sharci darro ah, waxayna gudbisay dacwad ay maxkamadda dhageysan doonto dhowaan. Ducaale wuxuu ku doodayaa in dhowr qof ay soo waceen kana dalbadeen in uu caawiyo haweeneydaasi balse uu ku adkaystay u hoggaansamidda shuruucaha uu tastiirku ku xiray. Xildhibaanka laga soo doorto Garissa ee Aadan Barre Ducaale wuxuu horey u sheegay in uu yahay Soomaali ah muwaadin Kenyan ah mar uu ka hadlayay khilaafka xuduudda badda ee Kenya iyo Soomaaliya. Arrintan ayaa ah mid xasaasi ah iyada oo xildhibaanada Soomaalida lagu haysto shaki looga qabo in ay isku xidhan yihiin dowladda Soomaaliya, uuna qalbigu kala jiro in Soomaaliya ay ku guuleysato kiiska maxkamadda cadaaladda adduunka hor yaalla ee la xidhiidha muranka biyo mareenka badda Soomaaliya iyo Kenya. Wararka aan ka helayna magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa sheegaya in madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ay diyaariyeen barnaamijyo ballaaran kuwaasi oo ay rabaan in magaalada Muqdisho lagu qabto. Wararka aan helay ayaa xaqiijinaya in Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay abaabuleen barnaamijyo ka dhan ah hoggaanka dowladda Soomaaliya
banaanbaxyadan oo ciwaan looga dhigay waan dul qaadan weynay ayaa lagu wadaa inuu dhowaan ka dhaco muqdisho, waxaana ka qaybgeli doona labadan hogaamiye iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sida warka lagu sheegay, weli si rasmi ah looma shaacin barta lagu qaban doono, balse waxay dhinacyadu isku raaceen in ay banaanbaxa la qabto isla markaasina ay ka qaybgalaan Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo iyagu ah laf dhabarta soo abaabulay banaanbaxyadani. Dhinaca kale, waxaa jira warar sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo dadaallo ay ku tijaabinayso banaanbaxyada looga soo horjeedo, sida ay wax ku wado xukuumadda Soomaaliya iyo hoggaanka sare ee dowladda. Maalmihii u dambeeyeyba shirar ballaaran ayaa ka socday magaalada Muqdisho, kuwaasi oo looga soo horjeeday dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana shirarkaasi hogaaminhayay labadii madaxweyne ee hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Kulamadaasi oo ay warar ka soo saareen ayayna ku sheegeen in ay diyaarinayaan banaanbaxyo, balse wararku waxay sheegayaan in qodobka ugu muhiimsan ee kulamadaasi loogu fadhiyey uu ahaa sidii banaanbaxii ugu ballaarnaa oo dowladda looga soo horjeedo loogu qaban lahaa magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii, waxay wararku sheegayaan in loo xilsaaray guddiga banaanbaxaasi soo qaban qaadisa, kuwaasi oo xaafadaha ay magaalada Muqdisho ka kooban tahay u qaybinaya calamaan iyo halkudhegyo lagu diidan yahay dowladda. Halkudhegyadaasi oo ah waanu dul qaadan weynay, xaaladuna waxay maraysaa meeshii ugu xumayd. Lama oga sida ay arrintani ku hagaagi doonto, balse waxaa la xaqiijiyey in banaanbaxana uu dhici doono maalmaha soo socda haddii aysan baajin xukuumadda federaalka Soomaaliya intay xoog u adeegsato. Wararka ayaa sheegahaya in dhaqaalo ballaaran lagu bixiyey banaanbaxyadan, loona sameeyey boorar fara badan kuwaasi oo ay ku qoran yihiin ereyo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasina diidmo muujinaya. Arrintan ayaa waxaa ka faa'iideysanaya dhammaanba mucaaradyadii dowladda ka soo horjeeday iyaga oo qeyb ka ah banaanbaxyada iyo arrimaha lagula dagaalasan yahay dowladda oo dhan, waxayna uga faa'iideysanayaan jaaniska kan iyaga oo horaanba dowladda dagaal ugula jiray. Madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, oo ah rag saameyn kula Soomaaliya isla markaasina xilka dalka u sarreeya mar soo qabtay, ayaa xaaladoodu aad u kacsan tahay waayihii u dambeeyey iyaga oo dowladda si weyn uga soo horjeeda. Mar walba oo ay hadlayaanna sheegahaya in dowladdu halka hadda ay marayso aan loo dulqaadan karin isla markaasina laga hortagayo. Ugu dambeyntii, wararka ayaa sheegahaya in banaanbaxan si rasmi ah toddobaadkan gudihiisa loogu qabanhayo magaalada Muqdisho, isaga oo ay ka qaybgalahayaan dhammaanba xubnaha mucaaradka, labadii madaxweyne ee hore iyo dadka iyagu ay soo abaabusheen. Waxaana la dhowrahayaa bal meesha oo ku dhammaado go'aanka ay soo qaateen mucaaradka iyo dowladda oo aan ogolayn arrimaha qaarkood. Dowladda Kenya ayaa eed culus u jeedisay xildhibaanna Soomaaliya oo ku jira baarlamaanka dalka Kenya. Xildhibaanadan ayaa lagu eedeeyey in ay yihiin laba jinsiyood leh ama saddex jinsiyood leh, iyaga oo la sheegay in ay xidhiidhan la leeyihiin dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo asal ahaan ay kasoo jeedaan. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa beeniyey inuu haysto dhalashada dalka Soomaaliya kadib markii arrintaa lagu eedeeyey isaga iyo xildhibaano kale oo intooda badani ay Soomaali yihiin. Ducaale wuxuu sheegay in ay shirqool u dhigayaan dad uu ku tilmaamay kuwa iska dhigahaya in ay shaqahayaan dadka kalena ku mashquulsan. Hadalkan Ducaale wuxuu iman hayaa kadib markii guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa ee Kenya ee loo yaqaano AECC uu bilaabay baaritaan la xiriira madaxda dowladda ee haysta dhalashada dalalka kale, taasi oo khilaafsan xeerka hogaaminta iyo daacadnimada Kenya sida ay sheegeen. Madaxda fulinta ee guddigani waxa ay sheegeen in guddigu tallaabo sida xilka qaadis lagu sameeyo dadkaasi haddii dembiga si rasmi ah loogu helo. Waxaa suuragal ah in ugu yaraan 10 xildhibaan ay lumiyaan kuraasta arrimo la xiriira haysashada laba dhalasho kadib markii qof ololeeye ah uu guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa ku qanciyey in ay baaraan sida ay daacad ugu yihiin dalalka kale. Waxaa sidaasi qoray wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya. Wararka ayaa waxay sheegahayaan in Aadan Barre Ducaale iyo niman kale oo Soomaaliya oo ka tirsan madaxda Kenya looga shaki qabo in ay dowladda Soomaaliya hoosta kaga xidhan yihiin, isla markaasina arrimaha muranka ee labada dal u dhexeeya ay jecel yihiin in ay guuleysato Soomaaliya.
guddiga wuxuu xalay sheegay in uu hubinayo xil dhibaanadaasi qaar ka mid ah haddii ay baasaboorro kala haystaan, taasi oo kasoo horjeeda sharciga Kenya, sida ay sheegeen. Ducaale wuxuu sheegay in weligii uusan qaadan dhalashada dal kale oo aan ahayn Kenya, weligiina uusan doonaynin arrintaasi. Wuxuu bartiisa Twitter-ka ku qoray, waa arrin dadku ay wada og yihiin in aan ku faanayo dhalashadayda Kenyaanka, mana haysto dhalasho labaad, weligeyna ma qaadan sharci dal kale, mana qaadan doono, waxaan dhiigga ka ahayn, waxaan ka ahay Kenyaan, weligeyna waan ka ahaanayaa, ayuu yidhi Aadan Barre Ducaale. Arrintan waxay ka dhalatay kadib markii bishii Juun ee sanadkan uu guddiga difaaca iyo arrimaha dibadda u qaabilsan baarlamaanka Kenya uu diiday in haweeney lagu magacaabo Monica Wize ay noqotay safiirka u fadhiya dalka South Africa. Waxay sheegeen in ay haysato 2 baasaboor oo kala ah Mareykanka iyo Kenya. Waxay soo jeediyeen in mid ay ka tanaasusho haddii ay doonayso in ay shaqada safiirnimo ay qabato oo Kenya ay wakiil uga noqoto magaalada Suulya ee dalka Kuuriyada Koonfureed. Haweeneydan waxaa laga dalbaday 2 arrimood oo kala ah in shaqadan dhaqaalaha leh ee safiirnimada ay iska illowdo ama in ay celiso baasaboorka Mareykanka. Dastuurka Kenya ayaan ogolaynaa in qof 2 dhalasho haysta uusan marnaba qaban karin xil dowladeed, iyada oo arrintaasi loo sababaynayo sida uu qofka daacad ugu noqon karo 2 wadan. Ducaale wuxuu sheegay in kuwa shirqoolaya ay arrintaasi ku dhalisay kadib markii uu diiday in uu fududeeyo in Munuzali loo ansixiyo xilka safiirnimo ee dalkaasi South Korea. Munuzali ayaa tallaabadii baarlamaanka ku tilmaantay mid sharci darro ah, waxayna gudbisay dacwad ay maxkamadda dhageysan doonto dhowaan. Ducaale wuxuu ku doodayaa in dhowr qof ay soo waceen kana dalbadeen in uu caawiyo haweeneydaasi, balse uu ku adkaystay u hoggaansamidda shuruucaha uu tastiirku ku xiray. Xildhibaanka laga soo doorto Garissa ee Aadan Barre Ducaale wuxuu horey u sheegay in uu yahay Soomaali ah muwaadin Kenyan ah mar uu ka hadlayay khilaafka xuduudda badda ee Kenya iyo Soomaaliya. Arrintan ayaa ah mid xasaasi ah, iyada oo xildhibaanada Soomaalida lagu haysto shaki looga qabo in ay isku xidhan yihiin dowladda Soomaaliya, uuna qalbigu kala jiro in Soomaaliya ay ku guuleysato kiiska maxkamadda cadaaladda adduunka hor yaalla ee la xidhiidha muranka biyo mareenka badda Soomaaliya iyo Kenya. Wararka aan ka helayna magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa sheegaya in madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ay diyaariyeen barnaamijyo ballaadhan, kuwaasi oo ay rabaan in magaalada Muqdisho lagu qabto. Wararka aan helay ayaa xaqiijinaya in Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay abaabuleen barnaamijyo ka dhan ah hoggaanka dowladda Soomaaliya. Barnaamijyadan oo ciwaan looga dhigay waan dulqaadan weynay ayaa lagu wadaa in uu dhowaan ka dhaco Muqdisho, waxaana ka qaybgeli doona 2 hogaamiye iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sida warka lagu sheegay. Weli si rasmi ah looma shaacin barta lagu qaban doono, balse waxay dhinacyadu isku raaceen in ay barnaamijka la qabto, isla markaasina ay ka qaybgalaan Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo iyagu ah laf dhabarta soo abaabulay barnaamijyadani. Dhinaca kale, waxaa jira warar sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo dadaallo ay ku tijaabinayso barnaamijyada looga soo horjeedo, sida ay wax ku wado xukuumadda Soomaaliya iyo hoggaanka sare ee dowladda. Maalmihii u dambeeyeyba shirar ballaadhan ayaa ka socday magaalada Muqdisho, kuwaasi oo looga soo horjeeday dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana shirarkaasi hogaaminhayay 2 madaxweyne ee hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Kulamadaasi oo ay warar ka soo saareen ayayna ku sheegeen in ay diyaarinayaan barnaamijyo, balse wararku waxay sheegayaan in qodobka ugu muhiimsan ee kulamadaasi loogu fadhiyay uu ahaa sidii barnaamijyo ugu ballaadhnaa oo dowladda looga soo horjeedo loogu qaban lahaa magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii, waxay wararku sheegayaan in loo xilsaaray guddiga barnaamijyadaasi soo qaban qaadisa, kuwaasi oo xaafadaha ay magaalada Muqdisho ka kooban tahay u qaybinaya calamaan iyo halkudhigyo lagu diidan yahay dowladda. Halkudhigyadaasi oo ah waanu dulqaadan weynay, xaaladuna waxay maraysaa meeshii ugu xumayd. Lama oga sida ay arrintani ku hagaagi doonto, balse waxaa la xaqiijiyay in barnaamijyadan uu dhici doono maalmaha soo socda haddii aysan baajin xukuumadda federaalka Soomaaliya intay xoog u adeegsato. Wararka ayaa sheegaya in dhaqaale ballaaran lagu bixiyay barnaamijyadan, loona sameeyey boorar fara badan, kuwaasi oo ay ku qoran yihiin erayo ka
dhaqankan dowladda federaalka Soomaaliya isla markaasina diidmo muujinaya arrintan ayaa waxaa ka faa'iideysanaya dhammaanba mucaaradyadii dowladda kasoo horjeeday iyaga oo qayb ka ah bannaanbaxyada iyo arrimaha lagula dagaalansan yahay dowladda oo dhan, waxayna uga faa'iideysanayaan jaaniska kan iyaga oo horaanba dowladda dagaal ugula jiray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo ah rag saameyn kula Soomaaliya isla markaasina xilka dalka u sarreeya mar soo qabtay ayaa xaaladoodu aad u kacsan tahay waayihii u dambeeyey iyaga oo dowladda si weyn uga soo horjeeda mar walba oo ay hadlayaanna sheegahaya in dowladdu halka hadda ay marayso aan loo dulqaadan karin isla markaasina laga hortagayo. Ugu dambeyntii wararka ayaa sheegahaya in bannaanbaxan si rasmi ah toddobaadkan gudihiisa loogu qabanhayo magaalada Muqdisho isaga oo ay ka qayb galahayaan dhammaanba xubnaha mucaaradka labadii madaxweyne ee hore iyo dadka iyagu ay soo abaabusheen, waxaana la dhowrahayaa bal meesha oo ku dhammaado go'aanka ay soo qaateen mucaaradka iyo dowladda oo aan ogolayn arrimaha qaarkood.